بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. هذه ما أنتم سنتين باقش ذي وسبقتين حفيز كيغا وسالة دقائد كي هرمون تشيدكو وحي قران كا وقا مسؤول تهي أساسي دا محاي هيداي حيرار كا سياسة دا يمارتان شرعية دا شروع دا lugu horumarinayo ama maartan lugu tala galay gaadiidka dhulka badda iyo cirka si loo helo gaadiid la isku halayn karo oo la tartami kara hay'aday gaadiidka adduunka ama maartaray ee wadamada na jaakaaba soo kale wasaaradda maadeedkeed waxa ka mid ah ee qorsheynta iyo maxay hay'ada fulinta qorshayaasha qaranku qaranka ee ku saabsan maartaa wadooyinka dhisidda wadooyinka ee dayactirkooda iyo maamulida wadooyinka gaar ahaan ka baxsan magaalooyinka sanadkan qorshe sanadba qorshe aan leenahay sanadkan marka dhamaaday 2022 qorshe aan lahayn 99% ama 99% oo fulay sanadkanna qorshayaal badan oo siyaasad diyaarisay ay ku ka tahay inaanu diyaarino qorshaha shanta sano ee soo socda inaan diyaarino sidoo kale maartaan inaan dhameystirno wixii aanan maartaan dhameystirin ee siyaasadaha wasaaradda iyo xeerarkeeda inaan dhameystirno sidoo kale waxaan rajaynaynaa inaan hirgelino qorshaha la socodka dhaqaaqa gaadiidka dowladda ama maartaan nidaamka loo yaqaano GPRS oo ah maartaan ay system aad iyo aad muhiim ugu ah maartaan ay gaadiidka dawladda oo wax badan ka taraya maartaan ay spare parts-ka badan ee wasaaradaha kaga baxa in lagu yareeyo oo maartaan ay gaariga loogaanayo halku joogo loogaan inta kilometer uu socday waxa taa xagga security-ga wax weyn ka taraya haddii gaariga maartaan ay cid kale ka haysto ama maartaan ay cid kale u dhaato keento xafiiska wasaaradda gaadiidka lagu xallin karo halku joogo qofka laga baqtin karo oo amaartan nidaam aad iyo aad muhiim ugu ah amaartaga baawarta dawladda nidaamkana insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sanadkan dhameystirno oo noo hirgalo waxaan rajaynayaa sidoo kale inaan casriyeyno nidaamka itixaan qaadida itixaanka maartan lagu talagalay dadka liiska ka qaadanaya inaan casriyeyno oo maartan ay waliba qaybta qoraalka inaan casriyeyno aan rajaynaynaa sidoo kale waxaan kusoo korinaynaa maarta liisanka inay darajooyinkii maartaan ay sii casriyeyno oo halkii qofka laga siin jiray maartaan ay hal darajo tusaale ahaan darajada ee oo kale b oo kale qofka gawaadhida ee kale ku xayn karaa inuu kusoo korinayo maxay ahayd doorkan darajooyin badan tusaale qofka hadduu kaxeeyo grade A iyo grade B iyo grade C oo kala gawaadhida yaryar kuwa waaweyn iyo maartaan kuwa aad ka waaweyn ee waaraadada iyo cagaafta wixii maartaa sareeya inaan liisan wix koobaya inuu maarta qofka intaa wax xayn karo inaan kusoo doonin kuwan bilownayba sidoo kale waxaan rajaynaa sanadkan inuu dhammaan gaadiidka dowladda hawkabka ee gobollada oo dhan iyo gobollada dalka oo dhan yaalla inaan soo ururino oo maartaanay xarunta geeriska ee hargeysa wada keenno markaasaanu wasaaradaha ku maartaanay dib ugu hagaajino oo maartaa inay dib uga howlgelino wixii xaraashkeliya maarta qaranka tub lagu xarasho qorshaha nagu jirtaa sidoo kale waxaan doonaynaa maartaan inaanu xafiisa ka furno gobollada aan xafiisada lahayn sida maartaan gobolgobod loo kale oo dadweyne meelaha maartaan inaanu xafiisa ka furnaanu si degdeg waliba maartaan saddex bilood ka hore sanadkan baan rajaynaynaa inaanu saddexda maartaan dib uga soo furno xafiisyo sidoo kale waxaan rajaynaynaa gobollada aan mashiinada daabacadda laysmadaan oolayn sanadkan gaadhsiinan rajaynaynaa sidoo kale waxaan rajaynaynaa maartaan inaanu hirgelino nidaamka diyaarinta shahaadooyinka ama shaqadaha la siiyo iskuullada barashada baabuurta ee dadka bareefadkii maartaan ku baraan dadka magaalooyinka inaanu rusud siino ama maartaan siino liisan ay ku shaqaystaan oo maartaan rusqo qofkii aanu ka eegno qofka aanu u ogolaana anagu ogolaansho rusqad ogolaanshaanu siino oo aanu u ogaano maartaan iskuullada
dalka ka jira sidoo maarta quality go ogaano aan ogaano darawalka soo saarayaan weynanu ogalaashasino ruqsad ogalaansha aan maartaanay ku katroonin quality ga ama tayada iskuulka waayo waxa soo saarayaan darawalinta dalka marka waxaan u baahanahay sidoo maartaanay ay u soo saaraan darawal lagu kalsoon yahay si ay u yaraad maartaanay maartaan u yaraato shilalka maartaanay dhibaatooyinka badan ee ka dhaca maartaanay sababan een xifrada hooseysa ama maartaanay ka mid tahay waxyaabaha sababa darawalka intooda badan ka timaado si maartaan marka maartaanay inoo soo baxaan maartaanan u hubino darawalka inoo soo baxay iskuulada waxaan rajaynaynaa inaan iskuulladaas siino maartaanay rusqado ogolaansho aan hubinayno maartaanay tayadooda iyo maartaanay aqoonta u leeyihiin ayaan rajaynaynaa waxyaabahaas ka mid ah waxyaabaha sanadkan qorshaysan kulli way badan yihiin laakiin qodobadaas waa qodobada maartaanay rajaynayno inaan maartaanay bilowno waxa kale oo aan ku sidar lahay ka simada inaan samayn doono insha allah maartaanay nidaam lagu eegi doono xamuulka gaari culayska gaari u qaadi karo qalab sheegay iyo ku katrin karo insha allah intaan aanu idana wajiyo maartaa qorshaha sanadkan ugu jiraan samayn insha allah waxyaabaha sa kamid ah waxyaabaha sanadkan qorshaysan way badan yihiin laakiin waa qodobada aan ka soo qaadan karo weeyaan wasaaraddu waxa badan bay ka kooban tahay oo maartaanay kala duwan ay ugu waaweyn yihiin maartaanay waaxda liisamada iyo bugaagta iyo waaxda gaadiidka Thank you.